faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyey ciidamada ka wada tirsan maamulka Jubbaland oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada booliska maamulkaasi kuwa nabad sugidda, waxaana la xaqiijiyey inuu ka dhashay khasaare isugu jiray dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, dagaalkaasi ayaa waxa ku dhintay sarkaal ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland oo ku geeriyooday dagaalkaas u dhexeeyey ciidamo ka wada tirsanaa maamulkaasi. Dhanka kale, waxaa jiro dhaawacyo soo kala gaaray ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda maamulka Jubbaland oo wararka qaar ay sheegayaan in dagaalkaasi uu ka dhashay kadib markii gadood ay sameeyeen ciidamo ka wada tirsan kuwa nabad sugidda Jubbaland iskuna dayeen ciidamada booliska in ay qanciyaan tabashada ciidamadaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland weli kama aysan hadlin dagaalkaas u dhexeeyey ciidamada ka wada tirsanaa maamulka oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka uu hogaamiyo Axmed Madobe.